irir samaale kama talinayso samaha somalilan ceeb bay nagu tahay labaiyo soddon sanno oo ay maanta somaalilan ay jirtay inaan u noqonno cidhibteenna taliye cambaashe oo nafta u huraya qarankan oo furinta jooga oo doonaya cadowga somaalilan dibadda inuu ka difaaco oo habeeniyo maalinba heegan ugu jira kuwii shalay <muchas> reerkooda xamar ka soo caayayey in hargeyso lagu soo dhoweeyo oo burum lagu soo dhoweeyo oo ay gobollada kalenoo socdaan ma taliya cambaashaa qarankan danu ah misle erir samaalaa dalkan inala leh oo dalkan danu aya islaamaha socdaan somaalilan erir samaal danumaaha ciidamada qaranka waxaanu ku garab taagannahay cid kasta oo ka soo duusha wixii somalilan ka baxsan oo duullaan somaalilan ku soo qaado inay gacan bira ku qabtaan

dhinaca kale maxamed faarax cabdi oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay berber taagan yihiin i ciidanka qaranka somaliland ay ka difaacaan dalka cid kasta oo dalka dabaddiisa kaga soo duushaa waxaan maanta doonaya halka saddex qodob oo kooban aan runti kaga hadlo qodobka oogaad waa baaq aanu dirayo dagaalka ka socdo sool xisbi ahaan waxaan qabnaa inuu dagaalkaa sool ka socda yahay nasiib darro weyn oo dhexdeenna ah waa dagaal sokeeye oo aanu baahnayn in lagu xaliyo qori ee u baahan in lagu xalliyo wadahadal dulqaad iyo tanaasul waxaan xisbihaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dagaalkaasi bil rabadaan mir ku jirnaa waaayaamiyi khayrka lahaa dhiiggaa islaamka ee daadanaya runtii dembi weyn ayuu ku yahay mas-uuliyiinta qaranka iyo cidda hawsha abaabula saba waanu kaxunahay waxaan mar labaad i mar satexaad ku baaqaynaa in rabadaan la xushbeeyo wax wadalaaanshaha la xushbeeyo wadadhalashada la xushbeeyo somaalilannimada la xushbeeyo laysku tanaasulo qodobka labaad ee ka hadlayaan waxaa weeye somalilan waxay halka ku soo gaadhay ee lagu aasaasay ee wax lagu wada yeeshay beelo kala duwanbaa somalilan dega waxay beelahaasi ku heshiiyeen inay somalilan wada aasaastaan bariyo galbeed iyo candhodhexaba qodobka ka dhexeeya waxaa weeye somalilannimo waxay somaliland u baahan tahay in laysku hayo waxay somalilan u baahan tahay in dadka laysku joojiyo uma baahna somalilan in loo kala abtiryo uma baahna in somalilan lakala qoqobo uma baahna somaalilan in reerreyeer lagu kala sheego waxaynu arkayna ayaamihii u dambeeyey oo dalka jooga koox isku sheegta erir samaale irir samaale kama talinayso samaha somalilan ceeb bay nugu tahay labaiyo soddon sanno oo ay maanta somaalilan ay jirtay inaynu u noqonno cidhibteenna oo ay qarankeennai somaalilan u hor cararayo islaamo iyo niman somalilan cadow ku ahaa shalay wax ka sheegayey oo dadkaa aan wax wadaleynahay wax ka sheegayey inay maanta w laha irisamale a ku hor carraan aada iyo aad baan uga xunnahay waxay ku muuqataa nin daadqaadi xumba cuskay somalilan so irsamaal danumaaha daarood dalka ayuu nalo leeyahy waa deegaan somalilanna sool iyo sanaag buu degaa somalilan waxa u dana dadka soolia sanaag dega ee ummadan aha islaamaha iyo odayaasha dirta sheeganaya eehirrsamaalaha sheeganaya siday kuula muuqataa taliye cambaashe oo nafta u huraya qarankan oo furinta jooga oo doonaya cadowga somalilan dibadda inuu ka difaaco oo habeenyo maalinba heegan ugu jira kuwii shalay reerkooda xamar ka soo caayayey in hargeyso lagu soo dhoweeyo oo buram lagu soo dhoweeyo oo ay gobollada kalena socdaan ma taliye cambaashaa qarankandan u ah oo dalkainalalehmileramadalkainala leh ooayams waxaan qabnaa taliya ambaashe iyo beesha ka soo jeedaa qarankan lefdabaru yihiin inay ku jiraan hayadaha qaranka ugu sareeya xubinta sadeaad dalka inay yihiin fulinta ay ku jiraan garsoorka ay ku jiraan ciidanka ay ku jiraan shaqaalaha dowladda ay ku jiraan shacabka somalilana kamid yihiin miyey qabataa inaynu dhegaysanno yuutuuber somaalilan shalay caada u arkayey inuu cambaasho inooga dhigo iyo wasiirrada maanta so, xukuumadda ka tirsan ee madaxweyne muuse so, marka ira samaal la garaacayo hoos jooga in moralkooda lagu ciyaaro miyaynu dhegaysanaa oo waxaaynu u qaadannaa ina islaamaha irasamaalle maanta matelaya weli maynaan arag so, dhaqanlayhaa dumar baa matlaya dhaqanlaydhaa so, dumar baa matelaya so, maanta so, ka hor maynaan so, arag qarankiina ceeb bay ku tahay somaalilanna lafjabbay ku tahay sumcaddii aan iibinana lafjabbay ku tahay maanta somaalilan way saqiiriyeen ragga mas-uuliinta ee hor yaacaya ee qarankan digrietada ugu magacaaban ee baabuurtii dawladda iyagoo wata hor yaacaya barnaamijka qabiilaysan runtii waxaan leenahay qarankamishoon madaxweynahan waxaan usoo jeedinaynaa qarankan irirsamalamlhe somaalilan baa leh oo daarood iyo dir iyo cid walba isugu jirta lama kala qoqobi karo nusqaanbay madaxweyne kugu tahay adigoo qarankan fadhiyo hogaaminaya in maanta dadkaagii loo kala cabtiriyo waxaa len haarkaa hal la joojiyo somalilaan waxaa wadaleh oo wada lahaa dadkii xuduudaheeda kii dadkii wada degganaa sidaa uu qeexayo dastuurka qodobkiisa afraad maanta haddii layidhaahdo dee xuduud cusub baa la samaynaya oo qabiilaysan aila iaana naga iibsamayninwaal lagu daayo somaliland ti la wadalahaa ee ummadoo dhan ka dhexaysay eeinta degta xuduudaha somalila qodobka ku dar kale wa weye dadka ku soo duulay somalila ee dibadda kaga soo duulay runtiiwaaanu aragnaa inay cadow dibaddaayihiin ciidamadaqaranka waxaan ku garab taagannahay cid kasta oo kasoo duusha wixii somaalilan ka baxsan oo duullaan somaalilan kusoo qaado inay gacan bira ku qabtaan xisbi ahaanna waanu garab taagannahay waana waajib saaran ciidamada qaranka inay sugaan xuduudda somaalilan guud ahaan shacabka somaalilan xisbiyada qaranka cid aan garab taagnaynn ciidankaasi maanta oo aan ku garabtaagnan cadowga dibadda ma jirto waxna waa cadow dibadda oo wwixii xuudaha ka tallaawsan waxna waa dagaal sokeyo waa kaa dhexdayna gudaheenna waa in labadaa loo kala garto weyaan markaaiidan waxaan ku garab taagannahay cid kastooo somalilan duulaan dibadaa kusoo qaadaaaaa inuuumadu ayisulaynayaanodadka dibada ka imaada cid kastooo dibad a timaadanig kuu sheegayo wacdow dibadeedbaanu qoonsano ma ogolin raalina kama nihin laakiin halku hawshu ka bilaabantay iyo dagaalu hal ka dhaca waa laascaanood gudaheeda laascaanoodna somalilan kama baxsanaa cidda dibadda ka timina waa in laga difaaca laasno inta joogto wixii ka dhacayaana waa qalalaasa gudaha somalilaji siduu madaxweynuhuba sheegay markii hore runtii e orta qof maxbuuso la qabtay in wa laga duba orta wa foolxumaba mana fiicna dhaamesiy dhaawaxunna runtii way leedahay dadkana naxliyo xumaanbay si kala dheta waxaa leenahay maxaabistii la qabta si fiiano loo dhaqmo yaan la bahdila yaa laga duumalo raali ruti esida a dhigasa shuruucda caalamkuba maxaabista wa la ilaaliyaa sida gunaasna waa lolo dhaqmaa mana fila ina ciidankiina qaranku maxaabista ay qabtaan sixun la dhaqmi doona ruti a aaaaarar ctva